قدومي أوررك الصحفيين تسمان لنا السولج محمود عبدي تشام حوتو قدومي أوررك حقوق الإنسان كمدح بنان قول الدفاع يحقيها عدالة يحسب المعارض كوضني برخة جامع بطون هي سيادقو عن بارية حرقة أقاسمي تلفيشن كيونيفرسل حرونتي سار قيسة محمد عبد ديقالي وعيدة مدى بوليس كسمان لان حدين وحانا كتل المامين حرقة سيهاي شرعي درو واسري حمناني ودقين هذا الكودة يقاري ماني كهالين وحايدادين عيدة مدى بوليس كأن أو مان taan magaalada Hargeysa ku xulay in maamulihi ama agaasimihi guud ee telefishinka ee University TV Maxamed Caabi ee orrintii aanan ilaa hadda garanin sababta ay xukuumadu u xiratay ama ciidamada booliska isagoo maanta ka shaahinaya in hotel kamid hotelada magaalada Hargeysa runtii ay ka qabteen kuna xireen xarunta ciidanka dambi baarista ee CID-da runtii waxa nasiib darro ah in uu soo noqonayo mar walba xarigii sharci darrada ah mar walba aanu xukuumadda kale hadlayna aha in de suxufiga hadii laga dacwinay ama cabasho laga qabo runtii in de loo soo maro nidaamka sharciga waxa runtii maanta aan halkan ka cadeynaya in kiiska ilaa hadda ma hayno cadeyntiisi ciidamada booliska saraakiishooda iyo xukuumadda kulli meelo badan baan la hadalay wax loo xaqiijiyay sababta lagu xiray ma hayno ilaa hadda waanu garan lahanahay laakiin kulli intibaaxaha soo baxaya waxaan filayaa inay tahay kiis hore u dhacay oo runtii maamulka telefishinka iyo wasaaradda warfaafintu ay ka wada hadleen wasaaradda warfaafintu ay qoraal u qortay kaga dalbanaysa arinta inuu soo cadeeyo ka baxday TV-ga agaasimuhuna runtii uu warqad qoraal iyo afba ula tagay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda warfaafinta oo dhan oo ah kulli land ministry-ga ee warfaafinta u qaabilsan xukuumadda marka sida halkan ka muuqata warqaddii ay wasaaradda warfaafintu u soo qortay waka uu wasiirku kaga soo dalbanayay iyo wasaaraduba in TV-gu warka ka baxay ay soo cadeysa sababtu ahaa runtii qoraalka kale aan hayaa wax weeye qoraalkii rasmiga ah ee uu agaasimaha TV-ga University Soomaaliland uu qoray wasaaradda warfaafinta runtii warkaasi waa la isla qaatay raaligelin baanu TV-gu ka bixiyay warkaas inuu qalad ahaa oo sifo sharci darro ama sifo aan nidaamkii saxaafadda waafaqsan runtii uu telefishinkaasi uga baxay waa aragna xarigaasi inaanu ahayn mid sharciga waafaqsan oo aan loona haysan ama qabasho sababaysan sida dastuurka xeerarka dalku dhigayaan warbaahintan in loo xidho shaqadooda warbaahineed ee hayaan runtii waa arrin soo noqnoqotay aanu aad iyo aadna uga xunnahay dastuurka Soomaaliland iyo xeerka saxaafadduna waxay warbaahinta u damaanad qaadayaan maaragtay xorriyad buuxda oo aynay shaqadooda wadan karaan wixii cabashee laga qabo shaqo saxaafadda la xidhiirana wuxuu dhigayaa hanaan cad oo loo mari karo oo mar walbana lagu samayn karo anagoo maxaad caabina inuu yahay nin mas-uula oo TV weyna ka madaxa nuna boqolkiiba boqol ku kalsoonahay runtii inuu yahay qof ka jawaabi kara haddii jiraan wax maaragtay loo haysto oo warbaahintiisa la xidhiira in xarig loogu jawaabayo cabrinina maaha arrin dastuurka Soomaaliland waafaqsan sidaas daraaddeed dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa in xorriyadiisa loo soo celiyo maxamed caabi digaale oo xarigaasna la joojiyo qofku marka xorriyadiisa laga qaadayo sifo sharciya la soo maraa qof kastaba waa eedaysane ilaa maxkamad horteed uu dembi kaga cadaanayo waa qaacido sharciya oo caalamiya maxkamaddu waxay ahayd haddii eed loo haysta qaran aanu dembi faraha kula jirin in procedure-ka iyo xeerasha dalka say dhigayaan saman loo soo jaro la yidhaahdo waad eedaysan tahay cidda dacwadda loo haysto dhibanaha ka ama qaranka ata ama qof ahaatee markaa garmaqal dacwadeed la furo la mudeeyo timay dhicin dawaal la xidhay CID-da looga yaray waad xidhan tahay baa lagu dhaaf buuxaa qofku markuu baxsanaya uu shicib yahay fal dembiyeed gacanta uu kula jiro aanu hay-ad la ictiraafsan yahay aanu ka tirsanayn ayaa xarigu qasab noqonaya fal dambi gacanta kulama jirin qof shiciba maaha hay-ad la ictiraafsan yahay oo dalka sharci kule ayuu ku jiraa inta waxay ka hor imanaysaa hadalladii uu ku howlgelayay madaxweynaha hadda talada dalka hayaa oo koway ka ahayd ballanteenu waa sareynta sharciga waxaan filayaa sareynta sharciga inaanu wax badan ayna madaxweynaha uga baxsanayn madaxweynaha waxaan u soo jeedin lahayn muwaadinka xorriyadiisii sida qeyra sharciga looga qaaday in horta maxkamad inay dowladdu u soo celiso xukuumadu u soo celiso xorriyadiisa waa qodob waxaana kula talinayaa Muuse Biixi Cabdi mudane madaxweyne waxaa muuqata ku gobood fal fara badan oo sharci inaad dhowr iyo toddobaatan ka ceshay xukuumaddaadu jirtay aada ku kacday waxaad u baahan tahay la taliyo sharci oo kaala taliya sharciga dalka ee aada ku ololeynaysay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.